حفلت قلن جمينة وسيهر سراء لوسو أغا سمية يكد على حرونتا توبركا فرسما دا قعانتا مغالا دا تنغارسا حفلت دن ويسو أغا سنتي شركة دا سايتو وكاشني سو هاية دا آية لو أيا وعاكسو قيب غلي مسوليين كسعودي دولة دا كاونتي غارسا ويهو قاميني سي وزيرة دا وحبرشادا وحالوغو أبل مري لاي سديدي تبان أرديها أو براتي فرسموين كالدوان إي قعان تاكواس وي شركة دا سايت أو كاشاني سو هايد دا آيلو إي دولة دا كاونتي غارسا أي مال قليسي وحاوغو هرين غوب تاكهال لي هايدي دين عيدي كالدوانا أي مال قلي أرددي قلن جبسي مقعيق هو أحمد حسن آذن مانجا غارزا فوكيشنال ترينينج سنتا مانتا ميشن وحان وإيماني أردي توني سديد وقلن جيوين كسو بناين حالكان لو بلوض معارت معارك ديگان هين مركو رد إلهي بها مهد سكالي مهد اللبادنا وحي سكالي سايت يو آي اللو انترناشنال ليب أورغانيزيشن وإلمهان معارت كعاوين الرمى بادن وحي كبحين سكول فيسكا ولبادي بلوض جيف ننب وعي سيحانين أيا كبحين equipment and tools basically ardada hadda way qalinjibeen labada bilood alxamdulillah rabbil alamin way bogeen saakan waxan meeshan u iimaanay in ma arta xafladi aan ka qayb galno oo qalinjibeen marka saacadan la joogo ardadan ayaga ah waxay awoodi karaan in ma arta ay injiga ay repair gareeyaan boolada ay ma arta repair gareeyaan and water traps meeshan ma arta biyaha ma arda xoolaha ka cabaayeen haday ka jabaan in ay ma arda repair ay ku soo biyaan waayo hore waxa dhici jiray een waxyaalahaas ka mid ma arday markay helaabaan in qof ay gaaris awe yirtaan qof waxa la weeyaa laba bari saddex bari soo week inuu qaato ama la weeyaa sida awgeed ay ma arda muxuuma biyi ay ku wayaan xoolahana biyi baadun bay ma arda ku nool yihiin biyi hadii la weeyo nafka asaga aha aanu qoon ma dhiiqay أنا هدول ليقوا ده كم أعرف المحو أها ما أودان مركز جيب كذا إن العك أي كجرت ما أودان لكن هدي اللي عاوي أرمها يدا نففكي حولي هدي ما أعرف بيها عبان بعد أي هلان أنا في عمبا يهلان لو ده كم بقولك بس عايش إن سجال وحاوي خير جورة وحول نقطع بحكي نولين وعانة يهرب نفك مركز بيها ما بلاوا السلام عليكم magacay wa abla bin haj daahir waxaan ahay wasiirada tacliinta farsamada gacanta ee akhbaaraadka iyo teknoolojiyaha ee maanta waxaan meeshan isku imaanay ee Garissa Vocational Training Center xaflad waxaan ka soo qayb galnay ilmaha tababar loogu fidiyay ee course oo loogu talagalay inay ku sameeyaan ee mashiimaha breakdown haday helaan haday bohol tahay iyo haday ceelasha ay tahayba ee kooskaasiitu oo maanta support ee ama gacan ka geysteen ee hay'adda ay dhahayaan ee site oo prospect iyo ILO anaga aad bay gacan noo siisaa xagga farsamada gacanta maadaama oo aan farsamada gacanta u xilsaaranahay ee meeshana koosas badan ba meesha lagu sameeyaa kooskii hore oo la sameeyay plumbing-ka maanta waxa lagu soo daray waa value addition amal maarta waa wax soo kordhay oo lagu kordhiyay in lagu sameeyo repair oo mashiimaha maxaa dhe mar walba caqabad baan haysataa ee mashiimaha mar walba way jabaan markay jabaanna waxa sameeyaan dad yar oo hadda meeshan lagu sheegay laba qof amal labada qof ma gaarayaan Garissa County ee way baac dheer tahay maxay ahayd baahidan way iska fara badan tahay marka maadaama oo ilma meeshan ugu tababaray oo 18 waxay naga caabin doonaan wixii alla wixii mashiin oo jabo inay ku ordaan maanta taa waxa la sheegay inta soo bohol inay jabeen oo u baahan yihiin hadaba in la tago la soo hagaajiyo marka waxaan ku boorinayaa students-ka meeshan tababarka looga fidiyay inay tagaan oo shaqada ay soo qabaan ama shaqa ay ku sii bartaan bo shaqada ay ku sii bartaan ay u noqoto job training yacni ay wixii ay soo barteen ay haddana ay aad u sii bartaan oo marka ay sameeyaan mashiimahaas iyo oo kale waxaan leenahay courses-kaas iyo courses kale u baahanahay maxaa dhe courses-ki meesha lagu sameeyay sanado badan baa la sameeyay Garissa County-na baahidadu way badan tahay marka courses-ki hotel-ka hospitality ama ninkan wixii painting-ku u sheegay iyo waxyaalaha
My name is Lillian Dinda. I work for International Labour Organization, ILO. I'm the National Program Coordinator for Enterprise. And this afternoon, we are happy to be at the Garissa Vocational Training Center to witness the commissioning of 18 youth who have been trained with water systems management skills. And for this, we would like to congratulate the Vocational Training Center for a job well done, the Garissa Water Company for offering technical support to this process, and to the county government for being a partner in this activity, and of course to Site Enterprise Promotion, who have been our partner on the ground coordinating the entire exercise. Our purpose is to strengthen the community resilience systems, and so this is why we are bringing in the element of skills training but linking it to needs in the community, and in this case for the water services maintenance in the community level. The 18 trained youth are not only going to ensure that water systems in the community run, but they are also going to be able to offer this service to other people beyond their communities and also earn an income out of it. So for us, it's skills training, but a strong linkage to the jobs market and to solving community needs, where both humans and animals, in this case for the chamomile value chain, will benefit from quick access to water, because the water systems, the boreholes and the dams will be up and running out of the skills of the young people acquired in the last 2 months. Thank you. ugu dambeyn ardada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin farsamooyinka gacanta ay barteen ayna bulshadooda ugu adeegi doonaan. Magacaygu waa Xuseen Cabdi, waxaan ka mid yahay 18 arday ee maanta ku qalin jabisay. Waa Umar Maxamed Cilmiya, hay-adaha meeshan na keeneen, Umar Cilmiyan noo faa'iideen. Site, ILO, iyo county government, iyo all NGOs, other NGOs, waa Umar Cilmiya. Meeshan waxaan ka baranay cilmi aad u kala duwan. injimaha ay la dhibi jireen sidii maas loo soo fasgareeyo beebka xuduudda la cumaartay aan dad kale ugu yarin jirin oo xifradda ayana maanta aan baranay dararka xoolaha ku cabahayeen ayana si loo dhiso ama si loo hagaajiyo loo rabeegareeyo aan baranay cilmi aan meeshan ka baranay waxaan rabnaa inaan qaadano ama tuulooyinka ama dadka aan ka ammaanay ayagana aan ku anfacno maarata aan ku saacideyno iyo baahiyaha waddanka ka jirta maxaa yeelay meeshan cilmi aan ka baran umaana baranay meeshaan ka maanay keliya maxaan u baranay county Garissa county oo dhan baan u baranay meel kastoo baahi kasoo boodo haddaan joogno waa inaa annaga haddaa meesha aan joogno inaan baahi tirno. Magacayga waxaa la yidhaahaa Zaytuun Saciid Cumar, waxaan ahay ardayda ka mid oo iskuulkan Garissa Vocational ka akhrisatay. Waxaan ahay gabar aan ahaysa arkaysiin oona waxaan ka akhristay, waxaan bartay farsamadii gacanta welding la dhaho, birti la dhalaalinaayo. Ana alxamdulillah waan bogay. Markaan baranayay shaqadan, horta challenge badan baan arkay, baan la kulmay. Challenge-kii koowaad maxaa weeye ardaydaan la akhrisanayo, oo sababu aniga maxaan ahaa 70 student aan meesha ka akhrisanayna. Aniga keligay baan gabar ahay out of 70 student. Alxamdulillah, wiilasha horta maxay dhaheen, maxaa meeshan ka haysaa? Markaan class-ka soo galay, horta maxaan dhahay maxaa meeshan ka haysaa, af maahan laakiin waa arki doontiin waxaa meeshan ka haya. Alxamdulillah, markii dambe macalinka soo galay, maxaa la gabadhaana meeshan ka akhrisan rabtaa hayaade, maxay dhaheen adise meeshan oo akhrisani welding se u akhrisani wa adi gabar baa tahay, ma oo samayn kartide, cid intaa joogtid ma weelashi iska dhaqdid. Ana maxaan dhahay waan idin tusi doonaa, afka ma hadlay laakiin I will show you by action. Alxamdulillah, want to say